meel meydkii laga qaadi hadii meydkii laga qaadi waayo dadka bilayska magaalada Hargeysa oo goobtan warbaahinta kula hadlay ayaa waxa cabasho ballaaran ka muujiyeen wadalaan ay sheegeen in xaafada ka jirto waxaana xukuumadda Soomaaliland iyo soo kala tole laamaha dawladda ay qorsheysay ugu baaqin in si degdeg ah loogu sameeyo wadooyin xaafadani umeeshatan ay aruurtu ku dhimatay waa xaafad aan wada lahayn wadooyin koodin xidhan yihiin waxaan anigu oran lahaa xaafada wadaha loo sameeyo oo xagga kan galbeedka ee iskuulka Sheekh Bashiir yahayna wadaha looga furo haddii baydanka leeyahay xaggan kale ee waqooyigana mid ha laga furo oo dadku dee wax weeyaan dee waday rabaane meel meydkii laga qaadi haddii meydkii laga qaadi waayo dabdamiskii ima waayo haddii baydanka leeyahay booyadii iyo adeegii bulshada ay adeegsan kari waayaan wax weeyaan taas waxaan oran lahaa dawladdu dee arrintaa tallaabaha ka qaado culus ha ka qaado sida ugu dhaqsaa badan leh xaafadana dee ha la nidaamiyo wadooyin iyo meel laga soo galiyo meel laga baxo ha la sameeyo dee aniga waxaan umaleya wadadu inay tahay ka muhiimsan tahayba aasaasiga waxyaabaha ugu horreeya ee wadadu inay tahay daruuri waan anigu u arkaa dee wax weeyaan saasaan anigu kula talin lahaa ama maayirka ha ahaato cabdikariin axmed mooga ha ahaato ama dowladda sare ha ahaato ama sadexa ha ahaatabe waxaan aan ku adkaynayaa oo rayigayga aniga ila tahay in xaafaddu ay wado dhinac walba ay u hesho gaadiidku maro nooc waliba uu maro wax weeyaan wixii ay qaadanaysa iyo haddii aqalla la duminayo loo dumiyo oo la maro oo wado la xiro saasaan anigu ku talin lahaa waxaan dalbanayaa in wadooyina loo furo wadadan waliba siiba ahaan naloo furo wadadani yacni dee meel gawaadhi soo martaa ayay ahayd dhibaato walba way dhici karasaa wadadan marka koowaad hortaana laga furo xamse dalha wararka telefishinka madaxa banaan star gudaha magaalada Hargeysa xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oon isawlayn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta ku xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonada kala ah current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group